dhanka kalena madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Hiddeni ayaa magaalada Garoow ka daahfuray wajiga saddexaad ee mashruuca waxbarashada WIFTIN sida uu warbixinta warkan ay kaga waramay wariyahayaga Jacfar Macalin. madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Hiddeni ayaa daahfuray mashruuca waxbarashada WIFTIN oo ah mashruuc loogu talagalay in kor loogu qaado waxbarashada Puntland ee 5 sano ee soo socota. daahfurka mashruucan waxaa madaxweynaha ku helinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada qaar ka mid ah xubnaha golaha xukuumadda Puntland madaxda hay'adaha Care International iyo Save the Children iyo madax ka socota midowga Yurub mashruucan ayaa xoog saaraya in la helo arday isku jirta gabdho iyo wiilal oo si siman wax u bartay isagoo noqday qorshe la jaan qaada qorshayaasha waxbarashada ee dalka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada maxamed cali faarax ayaa sheegay in markii mashruucan la bilaabayay ay yaraayeen gabdhaha waxbarta laakiin taas hadda ay isbedeshay markii uu bilaabay tirada ardayda gabdhaha waxay ahaayeen 128 maanta oo maray wadanka saddexaadna tirada ardayda waxay marayaan gabdhaha 48.9 mashruucan markii la daahfuray tirada ardayda guud ee secondaryada aada aada u badnaayeen 116 ahaa حتىنا لو مريا بوقي وصلت للسجل مريا وحال السوق بحيل كرادة تبعها عطينا أعداد سكولة سيرة سرعة تاسو أي لو عنا أي لو سبي ملك الدول يكون استان أما يكون هلا محبر شد الله يرفق أي قريب مشروع كان وعاء وخلاه يعاون أي محبر شد الله وين وحكوا كان يستين بقولي تطوعنا بقولي تطوعكم وقف وطلع وين محبر شد الله كفاية يستين مشروع كان هو أول ما يهوي ليك وحنا قلت له قلت جد ولا يهينه وحبرش هذا هم يدا إلى ذا يعني فهمت يوم إني كان عكس كيرا يبي سريس كا هيستان أي كلام كلام وحنا لقى ديار يمن هسكو بس هو وين وأها قريب كوان يكلبا ويكتب عن مادوين كا كان عكس كا يوم مادة اللي رهدو إن هوها حسابات في الصومالي mashruucan waxbarashadu waa iftiim ayaa hadda maraya wajigiisii saddexaad waxaana la soo bilaabay sanadkii 2012kii iyadoo uu ku bilowday 12 degmo oo Puntland ah madaxda hay'adda caalamiga ah ee Save the Children oo mashruucan wasaaradda ka caawiya ayaa ka hadlay muhiimadda mashruuca the appreciation of the results of the previous phase of the program but also to the overall importance he gives to the education sector as does the EU for which of course education is a key building block of a society at large and especially in Puntland and Somalia thank you wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland mudane Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyay guulihii mashruucan laga gaaray muddadii Puntland uu ka shaqeynayay iyo sidoo kale qorshaha wajiga saddexaad ee wajiga labaad waxyaabaha ay ku guuleysanay oo kale waxa kamid ahaa diiwaangelinta in ka kooban in ka badan 18,000 oo arday waxaa la hirgeliyay 226 fasal oo la dhisay waxaa la dhisay 17 dugsi hoose dhexe sare waxaa la hirgeliyay 66 xarumood oo loo dhammaystiray adeegga fayadhowrka waxaa la tababaray macalimiin gaaraysa 430 macalin waxa la caawiyay horumarinta tayada shaqaalaha nidaamka wasaaradda waxbarashada maaliyadda iyo maamulka siyaasadda iyo qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare intaasi waa guulihii laga gaaray wajigii labaad ee soo gabagabowey wajiga kan saddexaad ee aynu hadda maanta arrin ku daahfurayno wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay xaqiijin doontaa wajiga saddexaad in la horumariyo waxbarashada dugsiyada iyada oo la dhisi doono 16 dugsi oo lagu rakibayo qalabka tamarta ka dhaliya cadceedda waxaa la hirgelinayaa 84 fasal oo cusub waxaa la tababarayaa 200 oo macalin waxaa la siinayaa deeq waxbarasho oo gudaha dalka 607 arday aad iyo aad ayaanu raalli uga nahay taageerada European Union ay siiyaan guud ahaan Soomaaliya gaar ahaana waxbarashada Puntland madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Hiddeni oo si rasmi ah u daahfuray mashruuca ayaa ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashada iyo sida ay dowladdu uga go'an tahay in la helo waxbarasho tayo sare leh runtii tacliintu waa sida loo sheegay waa iftiin umadeed
هدان تعليم تاس يجري لهين بنتلان ما أنت سدوا وقت وما كاتم ضدك جربوها ضي هذا قصة عطوا ضل يرضى أنا وحبوني ضل يرضى فصلها استعلين تهلي وعن كلو هذا ما هاد علنا يا إيوه إيو صاحب بدن أو تعليم تجعوي كسلكيست تعليم بنتلان وحي صلّي وطهاي هرمركا ضدك بنتلان وكجارة دينع نبضة حسلوني ذا يهرمرك عدك استوق عن نجسي سنة رنتي أول وين أيام وهاين أرنتاس وحرجينا يا مشروعا إنه كدوه هذا مشاريع ظهراته معايا لي ومشروعي وجه الصدحات قيوب بدن هروسوس عنجري وسوق بجبوبين وحلو صعودنا وحوى تعلنت إلى مركز دم تذكر ربنت الآن دنوه يجوا تفسد جعفر معلن محمد وربهنت دولة بتلان جرو